bigis halka nagala socota waa madasha lixdan oo inta badan siyaasadda Soomaalida lagu falanqeeyo dhamaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan iyo subax wanaagsan qof walba meesha ay u tahay barnaamijkan sidii aad horeba ii dhehdiisa ama xayeysiisiisa u maqlayseen waxaa wareysigan caawa nagu diyaara suldaan ka mid a ismada ugu magac waaweyn puntland oo la yidhaahdo suldaan cabdiqaadir suldaan ciise axmed oo haatan ku sugan magaalada garoowe suldaan marka hore waxaan ku leeyahay soo dhawow waxaana ku faraxsanay markii labaad inaan hawada ku kulanno adigoo jooga garoowe aad baan kuu soo dhaweynaya soo dhawow suldaan bismi illaahi raxmaani raxiim cabdiaar waa dhowahay waana idin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adiga iyo madasa lixdanka waxaan leeyahay dekule habeen baad idi habeen wanaagsan subaxaan ku jiraa aad baad umaadsan tahay suldaan sida aynu la soconnaba barnaamijkeenan waxa u dhacayaa qaabab kala duwan inaga waqtigana jecel inaynu ka faa'idaysano sida aynu la socono xaaladda maamulka puntland wuxuu ku jiraa in dhawaalo dagaalo sokeeyo oon filayo in dhimasho fara badan ay maalin walba ay kasoo yeerayso sidoo kale dagaalo ay dhaceen ay u dhexeeya kooxaha loo yaqaana ama madaxa duusaama al-shabaabka loo yaqaana iyo maamulka puntland qaabka doorashada puntland oo hadda socota oo dad badan ay cabasho ka muujinayaan bal xaaladda guud ee puntland marka hore adigoo si kooban usoo koobaya qaabka bal ka waran xaaladda guud ee puntland haday noqon lahayd dhinaca doorashada haday noqon lahayd dagaalada sokeeya ee dhulka ka bilowday gaalkacyo iyo deegaanada bismillaahi raxmaani raxiim cabdiaar waa runtaa arrintaasi way jirtaa dagaalka gaalkacyo ka dhacay hadda ka horna waan diray baaq nabadeed haddana maanta waan dirayaa baaq nabadeed dadkaas tacsina waan dirayaa dadkii ku dhintay dadkii ay ka dhinteen waana aadna waan uga xumahay kuwa dhaawacnana sidoo kale nasiib darro weyn weeye arrintaasi maantay dhowr iyo lix iyo labaatan sano kadib in weli dad mas-uuliyiin sheeganaya dhiiggooda dad wada soomaaliya oo hadday mas-uulba yihiin ay mas-uulkooda yihiin dhiiggoodu maaragtay u macaan yahay dabcan ma baan ku fikiraa anigu dhalinyaradii xilliyada banaanada ku maqnayd oo meelaha inay yiraahdeen wax fiican baad ka qabdeen baan u fikiraa mar laakiin xataa dadkii jabhadaha sheegan jiray iyo waxaa dagaalada ka qayb galay iyaga way dhuuntaan hadda way ogyihiin in khasaarihii wixii kasoo dhacay marka aada iyo aad baan arrintaa uga xumahay waana sida aad u sheegtay waa wax maantay aad iyo aad looga xumaado lagana xishoodo rag mas-uuliyiina oo soomaalidan madaxna uba ay soomaali soomaali kale dhulka la leh gaalkacyo kale hal magaala ay dagaal laba dhinaca laysagaga hor yimaado oo aan ahayn dagaal beeleed beeluhu daaq iyo waxay ku diriraan laakiin dagaal rag waaweyn oo siyaasadeeda oo aada iyo aad baan arrintaa uga xumahay weliba iyo hadallada meeryada isu mariyeen waxyaalahay adeegsanayeen adeeba ku run yahay arrin laga xumaado weeye hadda dadki sidaa lahaa markii in badani dhimatay in badani dhaawacantay burbur dhacay dadki kaxeen xilli haddeer taa waxaa kasii daran waddanka abaaraa ka jira dadba xoolihii ka dhammaadeen barigaas hadda waxaa jira tuulooyin cid ka hadasha iyo oo dad ayn qaadi karin intay xoolihii ka dhammaadeen kusoo xeroodeen biyo la-aan raashin la-aan dhibaatooyin badan baa meesha ka jirta aan cid u maqan ilaah maha aanay jirin ma garab aad baad umaadsan tahay suldaan sida aynu la socono waxaad ka mid tahay isimada reer puntland kuwooda ugu magaca waaweyn dad fara badan oo madasha sigisi oo hadda boqolaal kor u dhaafayaana way ku jiraan bal waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaad adigu isin ahaan maadaama tahay reer puntland haddana beelaha gaarkaada isinka u tahay inaad cadaysid inkastood kasoo jeedo gobolada bari soomaaliya dhan baan anigu waxaale nin han yari hana qaad ma noqdo koley soomaaliya oo dhan baan isaga dhigaa inkastoo isaba tabaar badnaynba hadda yelkadeeda beesha aan ka dhashay oo aan ku afirsado waxa weeye waa beelaha dullaan degaa ay ka mid tahay dibaana 2012 dib lagu sameeyey baa jiray oo hadda koor ku dhacay dibkaas wuxuu ahaa nin beeldaaja oo xilligaa beeldaajsaraadiinta joogtay ugu weynaa oo 7 fac ka tirsada ayaa xilligaa la dhibaateeyey dhibaatada gaarsiiyey buu u dhintay laysma weydiin waa beeshayda beeldaajaheedu guud weeye buu ahaa xilligaas waxa weeye kursiga adugu ku mintidna la booba baa la rabay federaalka maantay iyo kale waxaa la yidhi haddii in aad gardarro kaga cabso lagagama rakaato odaybaan waxaan rabaa dadka aad dhalinyaro inay u badan yihiin baa suuragala mahmaahiyo baan rabaa inaan ugu mahmaaho waxaa la yidhi nin baa ugaaran jiray marka
rogere maxuu asaboo la ama aan xayir ah marka aad u gaaran jiray maanta ugaartiisu waa qof soo noqday ayay islaantii ciyaalka dhahil bay rabeen ila xoolo kale iyo nawaayada hore ee hilbo oo raashin waxna jiray jirmiyi wuxuu ku iska wada ahaa marka aday weydiiyeen maxaa dhacay dadkii faran maran waxay ku yiraahdeen wuxuu ku yiri dameerkii la gaadaysan jiray deeradii garatay uga geedisku toosan iyo gaadma waa dhimatay horta haddii deero meeshay wax ka garatay oo in kani maalin walba mid ka dili jiray ay garatay jiraadankuna hadda wax ka weyn jiraadankuna hadda waa ka ilaahay maaragta karaameeyey hadduu ku qaliisay oo caqli galo ninkaa tahay baa laga filaa marka horta waxyaalo noocaas oo maaragtay waxa noogu daran hadda nin gudoomiye la yiraa gudoomiyaha guddiga khilaafa guddiga doorashada ee Puntland la yiraahdo Khaliif oo Cali oo gudoomiye u ah ninkaas ayaa nin annaga naga dhashay kaabeynaru ah oo haddeer dhib badan nagu haya oo anagu dagaalna ma geli karo xoogaa waan ku xusoonaa dagaalka dadka Soomaaliyeed marka arrimahaas noogu dara waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno dowlad Puntland aan u sheegno niraano deedikan kii hore tanyaana loogu darin maaragta hal la arko arintaas taasi waa sun private ka ahayd guudna dadibaanta waa nalala wada qabaayo hadda dhulkan meediyada iyo iska cabursano waxa weeye anigu maadaama yurub wadamada reer galbeedka jiri jiridaan opportunitygaan anku manaa chanceka ii masaala aynaayo cad ka hadlo waxa weeye dee dhulaan ku noolaan jiray weye ma garatay marka aad iyo aad bay arrimahaasu u badan yihiin iyo dhibkoodu iyo maamulku dhibka uu ku hayo wax ma taro maamuladu waxba ma taraan in dadka dhibaan maayo ma garo sida ay isugu girayaan isugu leynayaan ee hadda haddana u shirayo hadda hotel loogu shirayaan waa ka dhab weyn dadkan Soomaaliya ku nool ilaahay wey leeyihiin ilaahay inay ducaystaan iyo ilaahay waxa naga saar sida waxa jira hadda waxaad carabowday nin naga dhashay baad isimaashay oo magaca Khaliif Cali ayaad ku sheegtay maxaad uga jeedaa ninka naga dhashay ma beeshii inuu kasoo jeedaa gudoomiye maxamed ninkaasu ma aha annaga nagama dhalanay waa ninka gudoomiyaha u ah guddiga doorashada ee sharciga oo musharaxiin oo cadalka hoose u sharaxan oo xildhibaan ah ninka midaba uu kaambayn garanaya ma garan marka cabashadadka musharaxiinta madaxweynayaasha u sharaxan baa dhulkan aad u soo farageliya lacag badan ba garowiyini inaad ka waraysaan baan u malaynayaa shaqooyin noocaas marka meeshi la caataysan karo waa la caataysanaya ma garan sunda waxaa jira cabasho badan oo kasoo ka imanaysa dadka deegaanada asal ahaan kasoo jeeda Puntland qabiilkii doonaa noqdaan laakiin dadka deegaanka Puntland cabashada ku saabsan doorashada hadda aqalkii sare oo dhacday iyo tan xildhibaanada hoose ee baarlamaanka Soomaaliya la soo xulayo cabashooyin badan baa jira oo dadka qaarkood leeyihiin waana la khiyaameeyey dowladda ku lug leh idinku beel ahaan suldaan cabashadiin waa maxay taabanaysaa ama ku salaysan tahay annaga cabashadayadu waa tii hadda aan kuu sheegay guddigii taa hore oo aqalka sare waxa weeye hilbo fara lagu qaybsaday oo aan maxaan ku irahdaa dhulkaba la keenin bay ahaayeen dadka madaxda adigu madaxa waxa ku ahaa xukunley waxay la tahay xiddii baahidaada iyo waxbarashadaada iyo biyahaaga iyo cunto yacni noloshaada ogoode mas-uul ku ah soomaaliyaas madaxda hadda waxay isugu tahay ciddii wax dhibaataysa wax xirso wax bisho wax qabiso wax boorsa maanta meel ka baratay soomaalidu hadday dibada iyo qurbaha xataa kusoo bartaan noocaanay la soo noqdaan oo halkayaal marka annaga waxa weeye xubintaas aqalka hoose oo waagi horena aan hadaayo kaaga tartamayo aan ku yiri sababtiisa beeldaajihii annaga soo jireenka ahaayo ilaahbaa soo jiray dee iska dhaxal todoba fac dhaxlay sababta ayuu u dhintay haddana waxa weeye sidii waa meeshaan lahaa hadii hataad xaaraan ku cabto laguma rakaabto marka arrintan lahaa weeye annaga aad bay dhibkaasu waxaan u sheegayna ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo ciddi kastoo Soomaaliya arrimaheeda gacan ka geysan karta haddii nalaga soo boobo dacwad ka harimayne in nala ogaado suldaan waxaa jira suldaan cabdiqaadir suldaan ciise axmed waxaa jira soomaalidu waxay ku maamahdaa madax meel ka sareeyo la sharaxa ma jiraan haddii xilligii hore adiga weliba aad xabsiga gashay ee maamulkii dowladdii farole aad xabsi gashay kuraas badan laydka dhacay haddeer kuraas kale laydka dhacay
ميدا نودع عون خير من رحمينها وسر رأي مامر كبنتلان عدول على جاسي محكمة وسر رأيه إن رحمين الدولة البرلمان كبنتلان ميان دعوتي إلى إن جالسين خير تريان جاو كل جفار وحوي سر إجا سوالي يو أفريقيا يو كل سوالي هو جد راقي هذا إدي مرحى ومرت مرحى ليه هذا ليه هذا سيدنا سوالف قد تقول تلين تشو ويسك وتعي سر إجا نسجعوا لكن وأظهر مرحوين فرالي وهاني كنا بعيد لكن كان ولي اسمان معرج كل أضيال تلوي كرينا ورتنا ولا يجيا إنه هذا نكاد يدوميها بان أرنتا هذا ولي نقطع الكلام هاي السماء وإحنا جم بدين بجرفي ما كواهم إيش يجينا إلى ما نحطي دي كذا عيوننا ما كتير ما نطي رج تلازين ما إننا جا ومغنت هاي أرنتا ما جرف ما هي يعني marka daawadiina madaxweynaha ma ogid bisnaas balaha wasaar waa loo gudbiyay haddana gaalkacyo waa tan ku madan waan masuulaynaa laakiin anaga isku tashanayna isagana waa la gurineynaa hadii la idmo sida ay loo socnaa caalamka ba laga ogeeyay ba in dhawaalaba waxa wadeen kacdoon jaaliyadaha gobolada bari iyo qol isku daray madax dhaqameedkiina iyo dhamaan qurbojoogtiina iyo dadkiina gudaha een waliba hoggaaminayo een gudoomiyaha hore ee gobolka Bari Cabdi Samad Galan een dhawaan heshiis baa lagu qabtay een magaalada Carmo arrimahan had ka wareysaa xagee xaalku maraya waxa weeye arintaas anigu heshiis waa la heshiiyay baa igu maqaala ma garad maqaala igu maxaa lagu heshiiyay hadii maqaala ku tahay baqsay kull heshiis harmalaynaya anan shaqsiis maartin laakiin waa la heshiiyay it's good fine hadilla leeshiye iyo wax wanaagsan waa heshiiyeen baa ugu maqalab aan dhinaca galxay ayaan doonayaa inaan soo laabto een barqan hadaba een dagaaladan ka socda galxayo muddooyinkii u dambeeyay 4 bilood oo dambeeyay dhimasho badan baa imanaysay geeri baa imanaysay een hooyooyin badan baa ku waayay wiilashooda qurux badan oo yaashoodi dagaalkan galxayo sideed u aragtaa ma dagaal laba beelood oo isdilaya ma dagaal maamulka galmudug iyo Puntland oo isdilaya ma dagaal sidee baad u aragtaa arintan iyo sidee loo xalin karaa kala tahay aragtida horta xubnaha maahi anigu laakiin aragtidayda waxaan idaacadaha iyo madaxda hadlaysay baan anigu maqlay marka kulli waa dagaal siyaasadeed oo dadkani dhawaan wax dhageysanayay Cabdi oo Facebook gabartiisa la soo dhigay xilligii aan joognay anigu aan joogin iyo xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo odayaasha meesha dadka degan odayaashooda ayaa waxaa ka shaqeyn jiray oo arrimahooda gudaha iyaga u madax banaana labada maamulna meesha way ka jireen marka arrintaas arrin waxay la tahay caqli saliima inay tahay waayo haddii dadka deegaanka ayaan isu madax banaanaan laba maamul oo iska kharaaba dibowna deegaan karaan ma garad barbakeshinka iyo waxay xagga wax laga dhisaayaa iyo waxaan waa iska xumaanay laakiin kuwii dhulka u dhisayo markii odayaashu waayo cursiga meesha lagaga mariyay iyaga yaqaan waxa jira madaxweynahaaga ama madaxweynaha Puntland Cabdiwali Algas dhowr jeer wuxuu carabka ku dhuftay oo caalamkana u sheegay in dagaalka galkacyo uu yahay dagaal ay soo qaadayaan maamulka galmudug oo ay weliba la dagaal ay la socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ay dagaal ku qaadayaan arrintaas sidoo aragtay Cabdiwali hadii uu la dagaalamay dowladda federaalka iyad maamulka Puntland iyo Al-Shabaab oo wada socda haddana uu la heshiinayo sidee arrimahaas ay soo qabsanayaan su'aal fiican weeye laakiin hadda waa la heshiinayaa ugu maqaalaha waa arrin wanaagsan waxaana ku fiicnaan lahayd ragga meesha ay hadda wada fadhiyaan inay yiraahdaan su'aasha maxaa arrintan noogu tiri laakiin anigu de kulley markii la wada hadlayay hadda la isma weydiiyo waxa soo wixii meesha ka baxday marka dadkan eedayn ku bayahay ee iska tahay mar hadaan halkaa lagu wada hadlino arnagu sabab ma mahayn galmudug baa mahay dowladda federaalka ah ee ra'iisul wasaaraha jooga magaran marka mise aan arko deegaanka baa soo ku hadli doona ama hadii waxa noqon karta in kale hadii la wada hadlayo inkastoo aan meeshii joogin waxa noqon karta inay weydiiyeen bay ila tahay hadii kulligooda ayaan wax ka khaldanayn suldaan aan hadii aan su'aal kale ku noqdo arrinta galxay ku saabsan ama maamulka galmudug ee Soomaaliya ku saabsan maamulka galmudug ma maamul ka tirsan ba mudug mise waa maamul ka tirsan gobolka cusub ee loo bixiyay galmudug sideed u arkaa arrintaada
هل كان SMC يبغى لي أدور هاليجا؟ وهاك المامور وحكود بجرد قال كايو حكده شلابا مامور ولا بدك جرب خلفري وقولي جي خوف تقال كايو. أدو شخصي أهان سلطان أهان ماذا بس اسم مجاوين له وسوتشرينا وقولي عن كتير رجال سرادين تسمارية ذا يجو سكولة تجي أي واحد برتاي. سيدي بدو أركت مامور كجل مدوك أي كتير مثلاً مجل مدوك مدوك ما ينير على جل مدوك بقى بسواء ينير على دوم مامور كبنشلا سيدي أرمها أخرى قال كذا. وعيك حرمتها يقتك بتجني سيدي يجو رالكني أدو كم مجاوين وش سيدي لبده ولدو رجعنا حتى تكلم مرة. وحبش ده ماله دي يبغى هالشيء كل يهين يهبس راعيا يهبي لكن إن تفرس كمصي عنا ضم طبعا طبعا تكرر ورجال تعيد دجن أول ما ملون ويجري وين وده دجن عين وإحنا كبر قرن طيب سوي كود دجن عين وكود دجن هذا وهي سدى سوقب بسي إن بتجليك وهاي إن كل هذه جنية مركا روو سوماليا مضى وتدك غرابة روو نحن سوماليا فدر على نقاط ثم بقى بابا وهي قضية برضه ذي وتطلعين أو بعدك كل سعين عين كذي وحن طلعت هذه لأنه ولقينا مرح نقض رابع إلى طاي لكن سوماليا روو مضى ريو أنا أركض ذي ذا سوماليا فدر على نقاط ثم بقى بابا أركض ذي ذا نقولي مركا يوم الأيام هو سكت تيجي دوران هو حاوي إن مقالة إستان وسدي كنا نجري كنا ولا عبان يعني قيرطان سلدا واحد جراي ان marka aan dib ugu soo noqono dadka adigu aad isimka u tahay ka soo jeeda gobolada bari waxa jira jaaliyado ka soo jeeda gobolada bari oo isin u tahay oo ku nool qurbaha oo uu ka bidii waliba uu gaankooda uu gacanta ku hayo ama afayeen buu yahay sikriga Cali Haaji Saciid xididka telefoonka ay ka dhaxeeya idinka iyo afayeenkiina iyo jaaliyadaha ku nool dunida dacladeeda iyo dadka kacdoonka gudaha ka wada xididka telefoonka ay ka dhaxeeya بسم الله الرحمن الرحيم وحوي آدي آد بانو السلام يا هدوي مغلية سكرية ما يبقي زندونو أنا أبدأ وحرب مع الصومالية لكن قربها وان تجا وأنا دلني رابا ندقي والمفهوم لي ومعرفت والدقية غير كوي الدقية وأنا تجا وأنا أبدأ وقور تبا سكرية وحوي دلني رابا وقفر سرعون ومروا البدناها مش خاصهان قبلنا بلان بنو هودا كشقية وانا لدور في الدنيا أفينك وكي هاي نورد أمريكا أنو استفع مانواتهان سيقل كده يأبي سنقرنا يا حتى علي حاجسين فان سيقل عم قرنا يا الله المحرشتو وحوي مركا من معنا له دان دعوة اللي قيسرية لكن لما فلي حاجسين سنبنوغا gobolada buugaan idda urro oo galatay oo dantooda ka shaqeeyay way dhibaateeyaan dabcan su'aasha aad ii weydiinayso waxa weeye magu xiriir wanaagsan waa leenahay waana nin dantiisa dadka guud ka hormariya ma garad marka waa macnaha wuxuu dhacay hadal si fiican ma ku baqlayaa suldaan socod waxa weeye dantiisa dadka guud ka hormariya xiriirna waan leenahay haddana waxa weeye nin degan nugul oo na maqla oo naguna waari iyo isin iyo ehel barnahay haddii uu khaldamo aanu qaban karno aanu wada hadalno tashanno aanu gaar wax kala fiicanka laakiin mar walba nin inay meesha tan quruxdeeda iyo ismaheeda iyo arrin kale aan ku sheegaya raacinaya qarniga waxa lagu jiraa 20-aad adduunka dhan waa ilbaxay sababta baadiyaha ariga la joogtay Facebook iyo waxa ay wax marka arrimahaas oo dhan waxa weeye in ma aan bulaan qaal adduunka ka go'an waa laga warayo baadiyada iyo waxa ay la xamiday iyo keenaya dirad dumar ka yimaadaan oo warka halka ka jira ilaa ma qarsoona qof kale jooga dadka halka arigu aan joogo qof kale jooga iyo qofka mareekanka jooga isku sida ma hadda uga hadlayno dhihiin لكن هو فقط يوم الغطية عن دوتك فشل بينا يدونك دوتك بير يدونك ما أنت كل سنة هاي حتى نزيل ما ملادو اي كده يستهمان وهو يجا ايام يرى قدلوني من كورا جيرنا لها دي فتحان دي اذا عبارة فتحان دي يقرى الله بيوع دي فتحان عدو وحشيجي في عدو كراها يسوي عدو وحد خربا اوب لما يترى يوروبي وغرك شيء
iyadoo aan ahayn oo qodobkii ay ku noqday 400 milyan oo aan saqoon oo kala mid ah oo inta garanay sharciga iyo nidaamka waxa ay ku wada noolyihiin waxa ku wada noolyihiin haddana qofku jeebihii dagaal ha wixii aan ahayn dowlad isu sheegi karaa oo dowladda badankii jirtaba dowladda waa decision lahayn oo ceebaha qofka gurigood maarko qofka waxa gacanta ku haya ma garan karo waxa ka khaldan marka shakariye waxa weeye hawl fiican iyo isaga yar kaligii ma aha rakal badan oo dhalinyaro oo yirid waxaan ku jiraa Mareykanka jooga aad baan maashaday Sultan waxaan jecelahay inaan labadii su'aalood oo dambeysayna waqti ka faa'iideysan aan ku weydiiyo madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiwali Cali Gaas sidoo carbaabay airport fara badan buu furay dekedo badan buu ballan qaaday jidad fara badan oo magaalada Boosaaso dhulka ceer gaab la yiraahdo Abisanaag bari ayuu yiri waan dhisayaa dhakhaatiir fara badan buu furay safarkiisana aad buu fara badan yahay waxqabadkiisaasiisa wax muuqda oo reer Puntland ay arkayaan maaha kamin kasta oo madaxa meel madax looga dhigo waxa isaga lama siinay waxa weeye ma hoggaan iyo mana maamul weeye maamulka inta madaxda keliya ma uu badan yahay inkastoo haddaniku wixii usoo wax loo idmaday inuusan wax ka qaban usoo wax ka qaban dee waa sama uu qaban iyadoo wali wada qabto ay duu wax qabtana waxa weeye la shukri calaa waajib wixii loo diiday uu ku qabtay wax qofna kuulinsa wax kala maadna waxyaalaha anigu sida airportka Boosaasood oo in badan xamilnaa uu dhisoo ku biiraya ayaadan u mahadcelinayaa waayo qofku in ceebta keliya la sheego maayo waa in waxa qabtana la sheego dhibaato waxa jira Soomaalida haysata oo dhexdeeda iyagoo odayaha warlaga dhalay ayay wada noolaan waayeen sababtuna waxa weeye wax la yiraahdo qabyaalad qabiilku waa loo dhasho jecelna shucuubu walaala mika caarifo inaad rabato cabdalla aad qaasim waxa uu ilaahay uu sheegay laakiin waa isku darka iyo dhaxalka iyo wixii dee xaq iskuula iyo waxa laakiin arrintan ah qabyaaladdu hoos qaraada somehow kolley anugu waayadan dambe sidii sanad iyo farkiga toogu maqnaa intu dambena daadiyay meelahaasaan ka jira aad uma dhuundalooni laakiin tayladu way badan tahay ayaa uu berigii hore oo anigu waa mashuubay oo sida airport ayaa caanta waxaan waxaan ku ahaa ninkan kala gudood hadaanay jirin oo kala gudood dalada ahayd qabyaalada ahayd iyo yelhelin nin wadanka wax kartamaanayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxa kolena qoonna waa leeyahay oo haddaan is yelyeelay inuu og yahay wuxuu qabtay waxaan leenahay yadoo la shukri calaa waajibka hal oon leenahay waa mahadsan tahay aad baad mahadsantahay ayaa horeeyay oo dhammaystiran wuu jiraan laakiin waa mahadsanta aan leenahay waxaase dhulka la qurxiyo ka fiican in dadka qalbigooda la qurxiyo oo horta iyagu inay wax yihiin inay soomaali yihiin inay eeb wax isu yihiin inay isjeclaadaan inay wax isfaraan waa ka horeysa in dalka la qurxiyo dadka la qurxiyo waa ka horeysa aad baad mahadsantahay Sultan su-aasha igu dambeysa ee ku weydiinayo muddooyinkii adigu aada ku sugnayd Puntland waxaa soo maray madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland Cabdillaahi Axmed Yuusuf Allahu naxariiso madaxweyne kuxigeenkiisii Maxamed Cabdixaashi General Cabdi Muuse iyo Cabdiraxmaan Faalo oo adiga xabsi kugu hubsaday iyo Cabdiweli Cali Gaas intaasoo dhan markaad isbarbar dhigta ama isu qiimeysa adoo soo koobaya hadalkaaga mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland inta Cabdiweli gacanta ku haya sidoo kula muuqda ambiyadii ilaahay soo diray oo isagu doortay oo ugu khayr badnaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dadkooda lagu amray inay la mashaawirooraan sabab waxa weeye dadka basharka haddaa ilaahay toosin isagu inuu isla baxdaya la arkaa oo is yiraahdo cidkaa fiican ma jirto oo wax walba waad wanaajisay waxaan leeyahay wax badan oo aan sidii laga rabay ahayn baan ognahay oo dadka lala tashado haddii aad dadka lala tashan oo sida waxa aanu ognahay oo kharaabka aanu islaanahay waa kharaabayaan ama waa kharaab haddaan dadka iska warhayn wax badan baa kharaabe wararayaashii kaa waaweynaa oo in badan kaa waaya aragsanaa wuu la tashan jira sida cabdillaahi yuusuf oo ninka ugu talada badan olaha naxariisto yuu ahaa
dadka la tasho hadii kale war awada wax baasanay wax intii wixii soo haray oo aan baasanayn wariyay baasanay dadka la tasho anu toos baan filmada u leedahay cabdiweli isagee baan toos ugu yiri ma wareysiga wareysiga haddaan usoo noqday waxa weeye dullaan haddaan hilinkii waagi hore loo dhisay oo waayada ka weecatay siday uga weecatana weli aan waddadeeda lagu duwin aan lagu duwin waa anigu waxaa loogu ducaynaynaa waxa la ilaahay naga burburin laakiin waan barsana suldaan aad baad u mahadsan tahay waa hagaag barnaamijkan waxaa noo suurtageliyay afhayeenka jaaliyadda gobollada bay ee puntland mudane sakari iyo xaaji cali siciid sidoo kale waxaan aad uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta madasha lixdan gaar ahaan asad naasuudi oo isaguna ka qayb qaatay soo xidhista suldaanka suldaan aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya idinkan